Alright. You're going to have to go for it, Saka. Surah. Ahey, it kalad ugan. Ahey, it kalad ugan. North Hassan was a child, Casalo sold away a man. That's not a child, catch up to man. That's not a child, catch up there. That's not a sea child, catch up to you. So I'll work when I lay a subal khair. Subal khair. Ah, or kaka, who did them. Hala, who did them. Kaka, who did it. Chibasala, Shakataga. Aad way salaam iyo dhamaantii good morning baan leeyahay mar labaad mar saddexaadba en saaka waxa aan arkin rabo inaan la wadaago waxa weeye en dawladda Ethiopia iyo Eritrea en adawada ugu waxay ahaayeen labada dal ee ugu xun Afrika ugu cadaawada xun soddon sanadood bay isliinayeen way iscadaabeen nigiisaanta iska baxeen haddaba sharafta iyo wanaaga ayaa keenay sharafta iyo wanaaga ee Eritrea keentay oo iska celisay Ethiopia oo walays gambi ka dhigta aan war heer Soomaaliland oo hadaa rabtiin heer Soomaaliya inay in ixtiraafaan oo inaga baqaan inaga dambeeyaan noo layno wallahi in layno iblaahay talaay angalo musabbixiyo angalo waxaan layno niyo ila iska ma ka celin karaan wax dawlad ay leeyin ma jirtee niga ku caawan doono niga muuse wali gurtu ma caawan doono war naga baqti daa oha ila akhlaaqada inaan u leey ku jirno war xiya anu mu waniyo warade waxan inaan leeyno ma yahay nimayo si loo aqoonsado dan loo traafo ee traafkeena muusa wuxuu ku jiraa wallahi garow waad oo gala garow waad oo galo islaamaha aftada waa weyn laa aftada ku dheegaa kay kii kala andada weynaa deeriyada midba meel ka tuura wallahi traafkeena ku jiraa traafkeena ku jiraa wallahi walaal bari hore aad dareen aqoonsan laa traafkeena wada ma jirteen ba inta hor taagan buluuriyo dhagaxaandi ee la hor taagan bay maana la traafaa muuso oo jeertaankii ba dhagaxaan la hor istaageen ba in ictiraaf geeni ba Soomaali diid ba tii waxa ay goormay waxaan bartay Soomaali diid dameeran waxaan ma leysid muusow niyo uniki iyo wada ictiraaf ka Soomaali lan ma jeertaan ba hor taagan wallaah wani ogaaday waan ugu ma jeertay ba rag iyo dumar dadka dhagaxaan soo qaatay bi ictiraaf ka Soomaali lan hor taagan yi wulli ibli war waxa fasada waweyn la waxaan leeyahay inuu barida waweyn leeyahay wallahi billahi ani yar waska fadhida ma la ixtiraaf tan ka soo mid ma jirteena cun aa wallahi wala ixtiraaf la dan yar sa mid ka soo mid wadu mid ma jirteena cun xil hore cun lahaa wadee ya wallahi wala ixtiraaf la wallahi wala ixtiraaf la dan yar en Soomaalidu waxay leedahay kala heshoota male Soomaalidu horaa la idin ku sheegay Soomaalidu kal baqday leedahay kal baqda Soomaaliga hadda dishido inta ku dhufatid ma arad oo ha dambaynaya bal maanta dambari imisan dowladda hadda en Soomaaliya dambariyeen iyo qadaad weynta oo man yar isbeen bariyeen war walaalaynaay war dadkan masakiinta leenaysiin dadad weyn ay daga daayna Allahu idin ku yaalay dadka maxaad u dilaysaan guriya maxaad duminaysaan war dumarka maxaad ku fasanaysaan war maxaa warsaatin qadaad weynay war sidaa ma hada walaaltinimadu dawa ku diiday wanaagi qoray qaadanay dawaatii waati dakaynta la galay kaynta waati la galay midba meel waati laga tuuray waa ku googarday nigaan kaga baxay de dalkan ay migaa soo suuroodan meeshan ay soo suuroodan nigaan bay kaga baxeen ee go dagaalkii ma bariga kaga tageen hadana imiga way ku soo socdaan oo waad baraysaan wulaalanka aniga waxaan maxay ahaayeen duriyaday waa idinku soo socdaano haddana waad baraysaan
ماد والنتين ماد والنتين واحد بريضو بريضة سكوي نجدي ذي بريضة سكوي برجين نجدي ذي بريضة سكوي برجين نجدي ذي رجعون والرجعني الرصاص الرصاص الرعاء اعتراف فينا كتيرة اعتراف كنا كتيرة قرأوا مرسات دلوقتي دولت الصومالية هذا الهاي وحورا الهاي دولت الصومالي لان آديات بنوحهم الهاي حد كذي بس وده أفتي عالم كانوا حورا الهاي الصومالي لان حد كذي دي بقول نقط والله إيك الصومالي لان عالم كانوا حورا الهاي الصومالي لان حد كذي دي بقول نقطه ما شرتين فري بخدي على هاي إذا على عالم كودن بدل نقصو دين له هني يوم يهوا اعتراف قانتين كويس أنا يتقال مقادنا الماضي الرجال والله إيه يا والله يترافق عن تين عندك كويس أنا والله كان دكان كان بنك سويف سنة ينو هندرابه هندراب بنك سويف سنة يايو صندوق أي مسألة يحده صندوق يرا وحكو روزن شراء مسألة يحده سلام حم بات شاري لا أو ساسون أجري ساون يو مالكم حفيز كاسك سويف سنة يايمك بفل يو فروه من عندك سويف سنة ياي وارد اعتراف كنا دون نسين انا غاس كواينا والله قلي روي قعنت انو اعتراف كتراء نمو يهو داد كالغا سو تاكتاقنا مجيرتين كعالم كيوردر مدى قلورتا مجيرتين كيميقا بدي مقالي كران بدي مقالي كران انا غنو دولكا انك قبلاونا والله بدي سوني انقل وروانا ليريانا يا بدا نغفورا ابوا بدا نغفورا مرايكا يروش باتاقن دي هو بارود وروا توقتي ولا سيريانا يا حقان والله جيدي هرسلان مره جيدي هرسلان مره نيم لا دغالنا الماضي وحنا نغا هايو وحنا كرفتدا واوين لي انا نيم يولا نغا هايو لا دغالنا الماضي ريال والله جيدي هرسلان مره حقنا ولا سيوري لها حقنا ولا سيوري لها وا توغتي سوسو عريان بيدب سو نقول لها نيو اعتراف مدوني اني كان مصبي يا عبدي والله اعتراف ده مدوني موسو هذا اعتراف ده مدوني اعتراف كو خو كو جيره دغالكا ادو بوقلان رير بوقلان ادو لا دغالما ميد با ميل قتورا ايميغيل تري ايتوبيا ماي كو صاحيبين دغال بي دك كو صاحيبين الى تري ايتوبيا وسكيليسي وستيت المريار قمبك ادغتا دومار كي اعتاسكر قورتا وروحي وحنا دومار ده مصبي خي ودا ميك اب مرسنايا وحي وحنا هبل ير ير ودا اساس ميك اب كي افكار waruuhay muusaade waraad yar dumar ka askar qor war ciyaalka yar buugaagta sitaa maxay ahayn hablaha yar ee qurux badan la muuso har ciina ka war wada ciida ka dhig muuso gabigooda ba muuso waad yar gabigooda dawda ciidan ka dhig wallahi sida elektriyanka sida elektriyanka arma fiyaantin isoo qabo wax barwadaaga abul sa barwadaagii soo qabtay haa muwaahibe adigu lagu qoraya muwaahibe adigu rag la samantay adigu dumarka ma tid ku waanu ka dareeray adigu ma tid muwaahibe adigu muwaahibe ku waanu ka dareerayaan ma tid adigu naaga adigu அதுக்கு நீ நினைவு பார்த்து நினை நோர் துமர்க்கு வாம் குபசானாவா ரேர் முச்சுட கவர் நோர் தான் துமர்க்கு வாம் குபசானாவா கேபிகதன் வார் துமர்க்கு வாம் குபசானாவா dumarkow kasoo adeegta badi anagana waxna anfaca noo keena shaar iyo siwaal iyo noo keena mar dama dumarka soo adeegtiin ya balan soo qabtay waxaad ka hadlaysaa hortay
waxaanad ka hadlaysaan waa nooma aad soo qabtay maxaad ka hadlaysaan waxaad ka hadlaysaan waa nooma anu dagaal la galan leey dagaal ma galaa dhalinyaro dagaal ma galaa wadanku dagaal la galan leey anigu yey ninki dagaal doonayo kaalay dagaal gal leey dagaal cidii doonaysay qofki dagaal doonayo kaalay dagaal gal leey dalku dagaal bin galinayna imigee la tarayay Ethiopia maxay ku saaxiibeen ma taqaanaan ciyaal hayarrow dagaal bay ku saaxiibeen dagaal bay ku saaxiibeen baldadkeenii waaweynaa ee lahayn waxaanay duriyad baynay Soomaaliland baynay banaan bayn degnay meel ban istaagnay waa baldadkeenii dhammaaba in i'tiraafkiina wadda ma jirteen bay hortaaganay i'tiraafkii ma jirteen bay hortaagan bay wallaah magaca ilaahay i'tiraafkii wadda ma jirteen bay hortaagan dhalinyaro war dagaalama oo nigasto ma jirteen kale aragtid dibaax baala dha horno war banay dad i'tiraaf kara baad doonaa was dadkii i'tiraafka dano dhiibi lahayd dadada hortaaganay wallaah wadda ku dagaal buu baahay dagaal buu dalku baahay aniga maal dhawo tiraa hawl baan galay dhexdaasa dumar baan isiru soo qaad meherkoodii iyo lacagii hore baan isiru dow soo qaado naag baan soo kaxeeyay naag markaan soo kaxeeyay waxa tiri ninkayga Ilyas oo kaalay meerka inaga soo qaad in yar ninkii markaan u jirnay khabiis ka bixi soo dacartayba oo elbay qortayba naag kaalay baan ku maxaa la arr Allah walaal meey kara wii dilaabay kuraad wii dilaa awl baad defrayad beed naag meher doonaysay dameen lambaree bay qorsay wallaah waa asarriga waaweyn dad tanur keenaya damanaalay waraal loqon qorni ki wariya isure halkuma askaraal loqoniyo taal loqon maxaad igu keentay baan qorni gabadhan maare kare wii gudda gabadhan taa waxaan qorni wax la sii qaad waxa ku tirniga meer baan ku leeyahay anaga ku dhayd daana ku dhayd waxa isla dilalkaaga xun ina Ilyas oo kala xishoon nabi wuu Ilyas oo kala xishoon nabi laba noo dal maareeynaay naagtan laan gadaa dadibiga u keenin dib ay u keenin buu ku gabadhan dalan garada umul khayr ay walaad buu saabaya war waa kan kiil triyan kan ee indeeno habad ila triyan oo deeq dhex walaartay way idin magaadeen ilaahow anagu waalin ilaahow jarmal anagu waalin jarmal qofki ku waasho walaa ka tiyi bil iyo tale laba cal inay iska waydiineen abaal wadna weyn baa ma hayd wallahi nar malaynay oo ana beertii galiisay dii aan iyo gudayda beertii galiisay Soomaan ninkuma isku ceebowni dal ma arkayn yo nagal ma arkayn oo isku ceebowni Soomaa nacay walaal maalin waan quraay soo dhaw oraad ruu saamaya wax la yeeyay oo loof waa kan dukaankii warniyo naag baan guursadeynay oo toogado alaabtuun bay saw quraanaysaa arkana isla yimay ka soo ibsoo qafil weyn baan isla yeeyay ka soo ibsoo lambar 19 sanduuq yar baad ku xidhan isla yeeyay habsay waa waqsaa ma soo dhawaadna war dhamaantiin soo dhawaada ayaa fly iyo raahay endigana waa doqsaa ma soo dhawaadna a fly aflaay maxaad leedahay habiibi horta taaf kala horta ma isheen banniyo deema jeerteen taama jeerteen dembiski wallahi waxaan isiriya baalde isma keentaba halay 12 kan saaxiibo doonleen beed saaka waxaan soo kacay 8 oo online in waxaan afkaraad inuu yaa siixiyinayo nayaa naska sayxo intaas ma isheen waxa isaa qibla soo qorayaan budlaan daa ka qorayaan naga tag budlaan lahayn kugu dhaade saahanaya aflaay yom yom nom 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 aflay ka furtaayrada kugu dhacday wallahi maalinta ma wax ka baqanaya qaadirada deena ku soo ridayba waxa koobka qaadirada waxa haysatay yes amaleelka mawaahib bay haysatay mawaahib ada khayraad ay haysatay mawaahib taayrada ay deega furtay miga wallahi way dalacda gaariga shiraaq way deegdeg u dib
waar ku dayn maayo odaga xun iska dhex soconaya ishaarada ay muhiim aha wa habibi miskiyey hadaan aan kugu nafisin naagta kale aad ku nafisayaa waa ay habibi miskiyey ee ku nafis xayawaayo allah isii fiican ku nafisay habibi aflay waar dinaa tadeedno daye naclad ba inagu taalay waxaan maxay ahaayeen aflaa aniga ma kuulan karo qof kale aflaa kuulan kara ma jirto abiran haaji oo qasamaya biran haaji oo naagta kale ay tabanaan dagtay noorta kale wiilkaagan deesamaroono wiilkaagan samaroono hal qasiya gabadhan la yiraahdo misk saasuba dad oo socota oo miskuuna ilaa sharay wadaba socotay bariyahaana wadaba socotay whatsapp kayga isir waxay ugu soo qor aday ku qaladay warniinanta kaad niyo riinanta kaad aan ku duceyni saasuba dad oo socota oo na miskii wax maqaar reebay inaad jarmal ugu joogaay misamaroono dawaalan weeye riya kaad kaad na thoriya kaad meel ay ku xartay garan laaday oo la yartay yarti miskii meel alaale meel ay ku dhiteysay garan laaday kaad kaad horiya na thoriya ka daaniyo daa daa abdi daadi daa daa daaniyo daa daa Lele ebo mahada Lele ebo Waa ku salaamay walaalo ayaan aad ku salaamay walaal sidoo Allah waa ministry waa wanaagsan wallahi Allah adamiskay dadku adigu marna afyartaad kala hadlaysaa adamiskay marna af jeexe sadiq lahayn ninkay ka qabtay khaatiyaha maga taaganay habibi Aflay ku dhaadee Aflay wax loo heeliyo matid wax la raacana da Aflay matid wax dariiq la galay matid wax la dubeeyay Ilaahay amarkii demadii matid waan dukaankii soo gaaray dukaankii dawo ku soo gaaray be frower qofil weey maslay maantii bisay saay qofilada ugu weey maslay bisay maanta un baa sanoo halaanbeenaye miya nool iniyo miya nool miyaan nool bal maawis maawis noo gaadhniyo maawis maawis noo gaadho war maanta waxaan taageeray aniga biljam niyo biljam anoo faransiiska andaba garanayaniyo waxaan wada madmadow faransiisku dadkiisa aan soo qaysto faransiiska qadaadii weynta waxa inaga noo soo qaysta wariye faransiiso anoo wadar kuma garanayna waxa loo qadaadii weyn la dad oo tiib wada madmadow wada sanka waweyn li reer muqdisho ciyaaray aniga odaga ah ariye anoo raan muqdisho daba taageerayno walaal ina taageerayno daran muqdisho haran raga yar ma taageerayna deer jabuutiga bilshan mu deer jabuuti moqt ra jabuutiga yar noo shamaanay de ana siga jiray meelaha musasalada dadaw wadda musasalada ayu taageerayna saay qadaad weyn to kuna saynebe faransiiska saddex kaliya taad faransiiska waxa kale oo qadaad weyn meel alaala meel ka yimaadiin garan miisi dukaankaas ingiriya dukaankaas ingiriya intaan dukaankan ku socday ee la hadlayna hareer jabuuti fifa oo fifa bari man jabuuti gantaal ku dhufto alla islaami brazil iyo dhanba ee soo xay wi islaama de brazil iyo war jogso hee yaaxi jeen blusiyo ba kulaynay war ilaahay ka baq baan kulaynay hooyada waxa ku sameeyay hooyada ay waydana iyo caayir ilaahay ka baqay kuleeyna anii rajabuuti wataan fiican walaa reer jabuutiga maxaa ismaaciil umar geeli ma qoomo daraadaan ismaaciil umar geeli ma qoomo daraadaan iska daad anad kala daayay ismaaciil umar geeli ma arag marka la doorto ma arag da ciyaaraya anoo weeyno ta ciyaaraya afraga ciyaarayaan walaaga id ka maranto ee lama daba hadasho waa muusi waxa weeye ismaaciil baayiri ismaaciil baayin kaasa dunigaas wadaga xawrta ku haystaniyo dunigaas dadka xawrta ku haystaniyo nimo tagna musabbihiina waata sagaashka wadaw talaahay musabbihi ee qoriya loo sito alla niyo saaq balaay sire wani muska noqona sida ciisa walaalay oo dad degan muska noqona si dhinyaro degan dad iska haysta oo iska balaaseeyay niyo oo balaaseeyay dad iska balaaseeyay
Nahede. Na Maryan Ismaanay magacaaga waa Spire Porta. Maryan Ismaanay magaca habraas idate. Asta markaa habraan dan kula hadle. Dani fulmada ma aqray dimo kulan ku gursan yaa anagu. Inta yar aanu kaaydan ushtay. Inta yar hoos aanu kaaydan dowshtay naag saaga. Wallahi inaan cid kale dowshin. Ya. Awlaal aan mid ku sheegnay orda caruurtaadii duuf ka biyo. Caruurtaadii duuf ka bi oo u kare orodo. Ninkan iska baashaalay laamiga iska maraya da ku dansayni. Ay ku dansayni walaal. Ay ku dansayni saay. Wallahi waxa ku walaan saadi kale. Wadad neutral ma jirteen ba ma jirteen hadda lifetime fansiin inay dibriyaan ba moqti. Hiisad baan u galeenaa, hiisad baan u galeenaa ma jirteen ka walaalayaal ma jirteen oo in markaad walaalay faragtid qof life ku jira. In waxa idinku waajib hortay inaan suuroon. In suuradu waa aad iyo aad waxa yaran u tahay weena dambi kabaayir oo dambiyada ugu waaweyn. Ilaahay laga magan galo nacla suuro ku yaliya wixii suurodaba. Warheer dhimka fiix aan niyo. Naade muwaahibe. Waa wada khayray. Waa gabadhan kaas oo dulboodi. Maryanta kaas oo dulboodi maxayad? Muwaahibe ana ka abdi. Maxay kaas gabadh ha jawaala aan ku hayd. Ku dhacday. Glass aan ku dhiga keenin kala. Red now. Adam iskeeda waxaan dadnaa ka qabso dacaan ku dareeriyeen imi kala soo furayaan doomlanaya ma arbalkii horeena qaanin ma hatnaa nooyo dukaankan galay doon nabad galiyo choose choose wallof nabad galiyo saaxib qof lugu weyn ma soo jiraan maanta